السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وأسد عمر جامع وحن كميد هاي شغالها جران أونلاين أكاديمي وحنا بحين دونا كورسكا ماتيسكا مركا أرضي وباهن وحنا جلسوا حيري كورا بوتنكا هوستا مركا تصالا وأنتو حين قادن دونا وحنا نقرأ صارني 3 General Matis 1 General Matis 2 يا Advanced Matis مركا وحنا قادن دونا تصالا General Matis 1 قيبتي فرقشنكا مركا فرقشنكي وحنا كلا صار دونا addition subtraction multiplication iyo division example ko kooban qoran doona hadii aan ku horeyno addition ka waxaan soo qaadanaynaa 1 divided by 2 plus 1 over 4 marka waxaan baran doonaa sidii la isku geyniyay laba jajab laba fraction sidii la isku geyniyay ay baran doonaa way ko wax kale intaanad qaba waa inaad soo raadisaa lowest common multiplier ka ay wadaagaan marka waxaad jeexanaysaa bracket baad ku jeexanaysaa bracket baa halka ku qoranaysaa waxaad soo qaadaysaa kuwa base-ka kuwa fraction-ka denominator-ka waa 2 iyo 4 waxa ugu yar ee ay wadaagaan waa maxay waa 2 baad u qaybinaysaa waa 1 2 baad 4 u qaybinaysaa waa 2 haddana 2 baad sii siinaysaa ilaa intay 1 iyo 1 ka gaadhayso waynu wadanaa 2 baad haddana usii qaybinaysaa waa 1 iyo 1 kadib haddaba LCM-ka ay doonaynay waxaan ku helnaa kuwan isku dhufanayna waa 4 marka LCM koodii waa 4 LCM kii waa 4 baa waxaan u qaybinaynaa 2 oo waxaan odhanaa 4 divided by 2 waa 2 gii markaa ku dhufanaynaa 1 kaas waa 2 haddana 4 baan u qaybinaynaa 4 waa 4 over 4 oo noo noqonaysa 1 kii baan ku dhufanaynaa 1 kaas علامة بلاسكنا ونسوق هذا نوعون مركز لبدا سيسكو جينا و 3 over 4 هذين مركز لك سوق علينا 1 divided by 2 أيا وحنو جينا 1 divided by 4 وحن رادينا LCM كودا أو 4 LCM كودو و 4 LCM كي مركز رادينو وحنو قيبنا هوسياشي و 4 divided by 2 هذا مركز هوسيسيني LCM كسريسيني ayaad u qaybinaysaa hoose marka waa 4 divided by 2 waa 2 hadana waxaad ku dhufanaysaa 1 waa 2 hadana 4 divided by 4 waa 1 ka sarana waad ku dhufanaysaa calaamadooduna waxay ahayd addition oo waad u geynaysaa marka waa 2 plus 1 waa 3 divided by 4 way waxaan kala soo qaadanaa iyaduna xabad subtraction ama kala goyntiya way iyadana waxaan soo qaadanaynaa 1 divided by 2 minus 1 divided by 3 iyadana sidaas leeg ayaan waxaan soo saarnaa LCM koodii soo saarnaa LCM koodga markaan soo saarno waa maxay waa 2 iyo 3 LCM koodii soo saarnaa waa 2 iyo 3 number wada qaybiyaa ma jiro marka mid walba sideeda u sii 2 baan u siinaa waa 1 iyo 3 haddana 3 baan u siinaa waa 1 iyo 1 LCM koodga wuxuu noqonayaa labadoodan isku dhufanay oo waa 6 marka LCM koogii halkaas in dhiganayna waa 6 LCM koogii waa 6 waxa wadaagay dhufsaneerihii ay wadaagay waa 6 baa waxaan u qaybinaynaa 2 waa 3 baan ku dhufanaynaa 1 waa 3 gool way 6 baan hadana soo qaadanaa 3 baan u qaybinaynaa waa 2 baan ku dhufanaynaa waa 1 calaamadu waxay ahayd minus iyaduna waxay noqonaysaa 1 over 6 waxaan hadana u gudbi doonaa halka markaan kaga gudbino addition kii iyo subtraction kii waxaan u gudbi doonaa multiplication kii isku dhufashadii laba fraction oo la isku dhufanayo iyadana markaan halka marayno waxaan soo qaadanaa example ahaan 1 over 3 oo aan ku dhufanay 1 over 4 iyadu marka aad uga fududahay addition kii iyo subtraction kii sareeyaha ku dhufo hooseeyaha ku dhufo marka sareeyaha markaan ku dhufano waa 1 times 1 divided by 3 times 4 oo inoo noqonaysa 1 divided by 12 iyadu marka waxay kaga duwan tahay addition kii subtraction kii LCM lama raadinayo sareeyaha toos ugu dhufanaysa hooseeyaha ku dhufanaysa marka sareeyaha markuu dhufano waa 1 times 1 waa 1
hooseyahana markaan isku dhufano waa 3 times 4 iyaduna waxa weeye 2 alif waxaan soo gudbi doonaa hadana division-kii isku qaybintii way isku qaybintii iyaduna markaan soo qaadano hal example 1/4 oo loo qaybiyay 1/3 iyaduna inako hadaba ka faa'iideysanayna xeerkii multiplication-ka ayaa waxaanu sameynaynaa taa hore sideedana soo qaadanaa oo waxay noo noqonaysaa 1/4 calaamadaasna waxaanu ka dhiganaynaa isku dhufasho taasna inverse bay ka dhiganaa oo 3 ga ayaan xagga sare marinaynaa 1 kana xagga hoose ayaan soo marsanaa oo waxay noqonaysaa 3 divided by 1 halka markaan marano sidii isku dhufashada ayaan hadana ku noqonaa noqo shaqeynaa oo waxay noqonaysaa 1 times 3 divided by 4 times 1 oo inoo noqonaysa 3/4 halka iyadana waxaan ku dhameynay division-kii marka waxaan soo qaadanay fraction-kiisa 3 qaybood oo kala ah addition-kii oo isku geyntiya subtraction-kii oo kala jaristiya multiplication-kii oo isku dhufashadiya iyo division-kii oo isku qaybintiya marka course-kan maths-ku waa course cusub oo nimka bilownay ardaygii u baahan xagga hoose ayuu nagala soo xiriiraya share-ta iyo like-ta noo raacinaysiin السلام عليكم